تليا عيد مدى أسلوب تصوم على جنرال مهد عبد الرحمن آدم وكان لعدد إسرزاسين تدحمر تعيد مدى قلبين يكولين قاديد أو لسعود المدحوين حسن شير محمود يعيد مقص من الجيبون تلقي لاليو حبس قد هاي مقدشو يدثموين كمحكمة ده هاي مقالة مقدشو تليا أوكي جواب إسرزاسين تدحمر تعيد لعدد المدحوين هور إدالك حسن شير محمود يعيد مدى أسلوب تأيو شيء إن عيدا كأسلوب تمدينيين إن رأي لقلين لسيو تليا يا هوسك حريق إن عيد مدى أسلوب تأيسان إهن كوالا وطلق لي إن دتك إيد دلان لمركان ايهين عيد مقرن او دلكا ددك دينتا او هيليا اسوا فافاهين كبخين سيده او دغالكو او دحا ايو شيغ ان ميد كميدا غاديدكا قلبناي مدحوينه حسن شيخ محمود او خو كو داف كنترول كاي كو سغناين عيدمدا اسلوبتا كدبنا او رساس هو عيدمدا او غدمنت تليا عيدمدا اسلوبتا سومالا جنرال مهد عبد الرحمن ادن ايا وها او شيغين ان قف ولبو او مريا ودوينكا سو غلا اغا محكمدها يا حبسك دخا لغا الااليه لو هوبنيا حتى هدي او يها قف مسؤوله سدو كلنا قفكي حبد كو اي حبت اقول جوابيان بسم الله الرحمن الرحيم وحان هل كان كغه اللايا اني قو واتمقع عيدا كأسلوبتا وحان هل كان كغه اللايا دعذي شلي كدعذي كوان كماليغا اسرساسينتي هل كاس كدعذيان ربائنا فافاهم في عن كديبو ما داما اضياشي هل كاس maray ay dhahan annagaana loogu dalla yaa raba wax runa inaan ka sheego laba arabna maliyo shalay waan hadlay laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa hadal waa mergi oo hadba meel u jeesta ciidanka asluubto faalan ka dhiibaya waa ka warbixinaya maadaama talihi ciidanka asluubta ana ciidanka asluubto waa ciidan qaran qaranka Soomaaliyeed ayay meeshii u joogan hawsi loo idmadeynayaan inta goobood ay degan yihiin hawshaas ay ka wadaan uma joogan inay qof ku dhibaateeyaan uma joogan inay qof Soomaali ah ku dilaan mawaadi Soomaali inay ku dilaan uma joogan darajo kasta ba wato ama ha soo wara ama ha soo mar ama hadda ha haysta darajada inay ku dhibaateeyaan uma joogan waxay u joogan inay ilaaliyaan abniga qaranka iyo umada gaar ahaan maxkamadaha iyo maxabiista xabsiga dhex lagu hayo gaar ahaan maxkamadaha iyo maxabiista xabsiga dhex lagu hayo qof muwaadina oo target ay u yihiin ay amar ku qabaan inay dilaan ma jirto mana dhici karto tiri aniga la igu sugaayay meesha kelmadda ayada raali gelin ha ka dhiibeen waxaan leenahay wali mas'uuliyiinta wadanka soo martay meesha ugu sarreysa arimaha ku hadlay ciidanka waa ciidankoodii raali gelin ha siiyeen ciidanka asluubta waa ciidan aan qabiil u shaqeynayn waa ciidan aan arimo qabiil ka qayb qaadanaynin una tagaynin kaliya ku eg ciidan qaran inay yihiin muujinayo astaanteedana wata waay taas waa shaqadii ciidanka asluubta madaxda aan raali gelinta ka rabnana ayagu ma sugeynina kelmadda ayda haday cid u sheegtay wataas waxaan doonaynaa ciidankoodii baanahay inay raali geliyaan ayaga nabadgelyadooda ilaalinayna umada nabadgelyadeeda ilaalinayna dalka wax yaala waa ogtihiin wadada kaliya ugu nabadgelyada badan halaha yarko aan degana oo la maray wadada kaliya dalka ugu nabadgelyada badan waa waxaan codsanaynaa annagana inaysan na dacayadaynin waxaana nahayna in nagu sheegin askartoodii baan nahay ayagaan ilaalinaynaa waxaan codsanaynaa ciddii meesha maraysa inay is-sheegto la hubsado cid kastoo maraysa nooc u yahay in la hubsado ayay meesha u joogtaa askarta cadowga dalka joogayna ee ku jira oo dhibaatada maalin walba ka wado argagixisada alqaacidada al-shabaab ayayna ilaalinayaan oo ummadda ka ilaalinayaan xafiisyada dowladda ka ilaalinayaan maahane ma ilaalinayaan nin soomaali oo wadadiisa iska hay inay dhibaateeyaan uma joogaan middaan ha la qaato runtii tan waay hadalka runtiisi waa tan haddaan run la sheegina beena qarsanay soomaalidu tiraahda siday wax u dhaceen aan ku daraaya gaariga cabdibilaha maray askarta waxay ahayd inuu istaago u yiraahdo madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud aan wadnaa askartu jidkay u furi lahayd
وعلى السود وين لها ما دي هنا قارئ واقول بدست النار باود حي مركو جدبي وحي جوجيان قارئ الدب سي أهم سلام بابور كي جدبي دب الرصاص أسره ذي أسره حبذي كاميرا جرته ومت بدنا جوكتي مقالة وهي وحد واي وحنا قاعد شيء قاعد دي بعد تلا عبد بله أساس مي وهو بدري قارئ نكو ورديينا هدي إذا حبتك أسره وحي تهذا قاعد way habad kugu soo rid adna aad habad haysatid faatiha lama akhrinaya habada loogu jawaaba arinka sidaas ay ku dhacday habadu ma ahan inay asluub bilowday ma ahan inay cid ku qaldantay gaariga joojiyeen abdibilu inuu istaago sheegay ahayd ay dhahan mas'uulkaasan wadna hadaba jidku maray waa loo furay abert waa la soo dhaway sidii madaxweynaha asigoo ahadan yaa gacmo loo lulay oo jidku ku maray marka kalaan haday sheegi lahayn saas umar la habeeyay maalinna way maran madax umadda masuuliyinta siyaasinta ayna kam masuugin askariga jidka taagan inay isu sheegan ayna kam masuugin ay isku dayin inay xog ku maran waraaday nabad gelyada ilaalinaya muuse maxamuud jiiso star tv magaalada muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.